مدحويني او هري كونفور افريكا يا كبد بابدي شيل بابور كدي مركي وغاري ولا سعودة وچيري دراول سخرانسان سيدا اي شيغين بوليسكو دعدادان اي وحاي كسو بيغان تي ساعدة كدي سراكيش دورشادة اي جوسب سوما او ديدان انو سوسو تاغ دورشادة قو دي دعي دونتا ساقالي اللا باتن كمي نينكو بيا كنتنجير اي الگو حراي قوبال كاسو كالي نتال كدي مركي ساقو سخرانسان بابور ودي sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu si taxadar leh u waday gaariga uu waday darawalka saqraansana ayaa ku dhacay baabuurka suuma oo ahaa nooca gaashaaman sida lagu soo xigtay warbixin ka soo baxday booliska eedeysanaha ayaa lagu wadaa inuu maxkamadda ka soo muuqdo maalinta salaasada ee toddobaadkan si uu u wajaho dacwadda lagu soo eedeeyay ay sheegeen booliska suuma ayaa jagada banneeyay sannadkii 2018 oo ay xadheeyeen eedeymo ku saabsan markii xilka laga qaaday Cyril Ramaphosa balse wuxuu weli leeyahay awood siyaasadeed. Xamse Ayman, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.